wasiir ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay hortageen golaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya Xamdi Awukar Xasan Xamdi Dhool ayaa inoo soo koobaysa warbixintaasi wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta hortageen xildhibaanada golaha shacabka waxaana warbixna laga dhageystay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana horgeysay baarlamaanka hortiisa hindisa sharciyadka wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu isna horgeeyay golaha baarlamaanka hindisa sharciyadka wasaaradda cadaaladda iyo kahortaga musuqmaasuqa oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa baarlamaanka hortiisa tagay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Yariiso oo isna baarlamaanka hortiisa geeyay wax ka bedelka xeerka saxaafadda sidoo kale qodob 18aad oo sidana isla waajinaya qodob 19aad oo xuriga waxa ka saarnay shuruudaha aqoonta iyo imtixaan qodob 19aad ayaa sidana waxaan ka bedelnay ama aan ka tirtirnay erayadii hore ee faldambiyada hadii uu galo waxa aan hadin waxaan u aragnay xaaladda saxaafadda iyo faldambiyada iyo shuruuc kale dadka leeyahay oo qofkii faldambi gala shuruucdaas kala toos lagu gudbiyo isagana maaragtay waa taas waa ka bedelay waxaan kaloo iyadana codsigii suxufiyiinta soomaaliyeed nooga yimid kadib markaan watasho la sameynay ayaa codsigan ganaaxay ku koornaa oo 500 ilaa 3000 oo dollara la afiifiyo iyadana waxaan ku bedelnay 300 ilaa 1500 anagoo u danaynaynaa suxufiyiintana soomaaliyeed durufaha isku jira sidoo kale qodob sigana waxaa jira muhiim ahaa oo aan qasab noqotay in isagana dib loo eego meelo bedelo waxaa ka mid ahaa qodob 34aad bedmada fiirsashada TV-ga TV-raysku wax loo yaqaan qodobkan isagaa wuxuu qorayay in shaqsi walba Soomaaliyeed ee daawada TV ay ku waajibto canshuurta TV-ga taasoo aan ku aragnay marxaladda dalka ku jiro inay arkaan lahayd in sharciga la dhaqangeliyo ama sidaas uu yahay loo fuliyo sidaas daraaddeed iyadana waxaan ku bedelnay in bedmada fiirsashada TV-ga muxuu ahaa oo kaybadada hay-adaha kaybadada ee bixiya adeegyada TV-yada lagu daawado in iyagii lacagaha ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya TV-yadooda lagu waajibiyay inay canshuurka bixiyaan sidoo kale iyadana madaf 14aad ee guddiga saxaafadda Soomaaliyeed waxaan ku darnay iyadana qodob oranaya in milkiilaha ama maamulaha ama saxufiga hadda shaqeynaya uusan ka mid noqon karin guddigaas iyadana sababtana waxay ahayd in la ilaaliyo danaha iska hor imaanaya ama waxa loo yaqaano conflict of interest sidoo kale iyadana muddadii ay 4 sano guddigii loo jirayo waxaan ka dhignay 2 sano sababtan awligeedna waxay ahayd in saxdama guddigii guddi cusub yahay xeerka saxaafadda inu hirgalo aan rabno guddiga muhiim ku yahay dhaqangelishiisa iyo in ay 4 sanaad u badneen kadibna aan ka dhignay 2 sano walow isla xeerka uu sheegayo in loo kordhin karo muddada qodobka 3aad adeega warbaahinta bulshada marka hore waxa u qornaa isagaa si adeega warbaahinta dowladda tanoo ka dhignay in TV-ga ama idaacadaha dowladdu inay noqdaan warbaahinta adeega bulshada taasna xabaa waxaa isku hor imaanayay adeega warbaahinta bulshada oo muhiim u ah dalkan hadda gaar ahaan marka aan xisbiyada asxaabta siyaasadeed la sameeyo in loo baahan yahay adeega warbaahinta bulshada oo runtii si dheelitiran ama asxaabta siyaasadeed muxuu ahaa si siman ugu adeega taasoo idaacadaha sida gaarka loo leeyahay ama TV-yada iyo kan dowladdaba aysan dheelitirkaas loo baahan yahay hay-adda aqbanaan sidaas daraaddeed meeshii ahayd adeega warbaahinta dowladda waxaan ku bedelnay adeega warbaahinta bulshada intaas ayaa ugu weynaa inta kale waxay ahayd dareenbixinada oo markaan loo tashanay dareenbixinada ayagana lagula taliyay inaa dareenbixinadii la hagaajiyo iyadoo aan micnihii waxba laga bedelin sidoo kale qodobkan qodobo badan oo ka mid tahay 16-18-19-20 waxaan ku xusnay doorka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wasaaradda warfaafinta xeer federaal iyo heer dowlad goboleedyo
qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay soo jeediyeen in loo baahan yahay in aan la abuurin saxaafadda madax banaan maadaama qodobada qaar ee ku aadan sharciga saxaafadda ay dood ka keeneen xildhibaanada iyo qaar ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed ee xilka saxaafadda waxaad sheegtay in qofkii ku xadgudbay sharciga laga qaadayo lacag ganaax ah oo dhan 300 ilaa 500 dhaxay sida aan la soconnay sharciga Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa lacag 400 ilaa 200 dollar u dhaxayda qarashka marka baxadda shintaan la yahay ma bixi karaa ma la isweydiiyey su-aashaas waa qaba qodobka sagaalaad ee qeexaya nidaamka shatiyada lagu bixinayo isagoo isna ku leeyahay shatiyada marka la bixinayo shardiga waxyaabaha shuruudda waa aasaasiga u ah waxaa ka mid ah inay jirto baahi loo qabo warbaahinta waafaqsan tahayna qorshaha qaranka sida uu qoran yahay weeye dhiirigelinaysana kala duwanaanshaha adeega warbaahinta iyo inuu leeyahay awood dhaqaale qofka furan Hamdi Abukar Hassan, Hamdi Rool, Radio ETV, City Cable, Johar.